magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xiisad dagaal ay markaan qarka u saaran tahay kadib markii ciidamo ka goostay madaxweynaha maamulka Puntland xukuumaddiisa Siciid Cabdullaahi Deni ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xiisadda maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo wajiyo cusub yeelanaysa iyadoo shacabka magaalada Gaalkacyo ay bilaabeen inay isaga qaxaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale hanjabaad ay soo saareen ciidamada maamulka Galmudug. Xogii ugu dambeeyay ayaa muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. waa maalinimo Talaada taariikhdu ku aasaysan tahay waa 4 bishii 8 ee Agoosto sanada 2026. haddii aynu ku bilaawno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo dagaal kadib markii ciidamo ka goostay Siciid Cabdullaahi Deni ay gaareen xerada markaasi Istanbul ee BSF ee xilligan iyagoo halkaas ku sugan. waxaana la dareemayaa in dhaqdhaqaaqyo colaadeed halkaas ay ka taagan yihiin. ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland oo hogaamiyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxay ka goosteen garabka maamulka Puntland iyagoo ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya xerada Istanbul ee ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. halkaasina waxaa markaasi la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga helayo halkaasi. dhinaca kale shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa waxay bilaabeen inay isaga qaxaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. waxaa markaasi soo dhamaatay waan ay wadeen odayaasha dhaqanka oo la doonayay in lagu xalliyo xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. odayaasha beesha dhulbaante waxay markaasi ay digniin u direen ama qaab qabiilaysan ay uga hadleen arrintan iyagoo beesha Cumar Maxamuud ku eedeeyay in markaasi ay ka dambayso dagaaladan markaasi kasoo cusboonaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Siciid Cabdullaahi Deni xilligan waxa wajahaya calaysyo kala duwan oo kaga imaanaya beesha caalamka dhawaanayay ahayd markii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu kula kulmay odayaasha dhaqanka ayraada oo markaasi safiiro ka socda dalka Mareykanka. waxa uu kala hadlay xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni xukuumaddiisu waxay wajahayaan xaalad dagaal waxaana markaasi soo ifbaxaya in markaasi ciidamadii ugu badnaa ay ka goosteen garabka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xiisad dagaal ayaa haatan ka taagan waxaana markaasi ay bilaabeen shacabkii ku sugnaa magaalada Gaalkacyo inay isaga qaxaan. dhinaca kale maamulka Galmudug waxaa ka soo baxay digniin ay ku aadan in 24 saac ay u qabteen ciidamada markaasi Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. waxay ku eedeeyeen in ciidamadan ay markaasi ay wadaan qas ay markaasi ay sheegeen inay ka bilaabeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. waxayna fariintooda ay sheegeen in markaasi si degdeg ah isaga baxaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyagoo sheegeen xilligan wixii ka dambeeyaba dagaal ay ku qaadi doonaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug haddii ayna isaga bixin ciidamada ka socda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. xiisadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaana u muuqatay mid dagaal kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay gaareen oo ka goostay xerada BSF ee Istanbul ee ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. xiisadda Gaalkacyo ayaana u muuqatay in markaasi dagaal la isku arki doono iyadoo markaasi inta badan dadkii shacabka ay ka qaxeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.